بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر دواء برنامج كيني توس كاها وحن كجها اللي دونا ما ينكو يجي دونا دنا على الصومالية أرميه دور شو ينكي اللي سكمر إلى أيو هل كحال مرة يا أيه إنه إيش مرين دونا ما إنه إذا ينسو قد بين دونا وحي وراي وقدم بيجي سلا لصع تامبا شلا يا أيه يا هيد مركي وسيرك ورفافين ده حكومة ده الجارسين ده الصومالي عثمان بكر دبي ورصحافة ده اللي جت عجبي أما لكفار كوري ده يدد بدن الصومالي يد صحافة ده كسيدة يقارهانا تلفزيون كقرن كصومالي اللي جوبه هي ورصحافة ده كاسي وطبعا وكشري وسير دبي إن وفشل ميجو ده هم بشركة كسعودي تندر تلفزيوني يود حيي ملاح الدورة قبل هذه ده قبل كبنادر يوصله مدى حوينيه يحل كيسة دستوري دا مادي محمد عبد الله فرماجو سيداو الشيغي وسير دوبة وحاو شركاسي وفاشل ميكد مركي لبدا مدى حوينيه يتشوب اللان يبنتو اللان اي يو النغضين كذية تهديد يسلا مركاسينا اي سنربين ان ودن كالصومالي دورشا كدعض كلمة داسي كذية تهديد وحاو رأي استعمالي رب النحريستي كانها كورابيه جنرال هوري وكتر سنة إذا مدو حوق الصومالية جنرال لقب بضن كاس أو استعمالي كوحدة على الشباب وكتل مامي إن أيهين جد إيا جهديد آن أقلين إن ودن كصومالية حسلوني إيا النبضي كدعضو إسلام مركز سنة لباتو إيا غرحيو لبك سنة كالمدي أيو مركلي وسير دوبا شالي واستعمالي مدحوين ياشي تشبالان يبنتو لان هيا شي مدحوينها بنتو لان ويسونا صحافة دا كهالي واكي شاقي إن أيسان وحبكو غين شركة سفاشل ميسيدو كالي وسير ركتر سن لبضا حكومة دو دي بنتو لان يتشب اللان وشير كرا إيدي قبطي وحي يغونا شاقين إن إيقات لنا عوضا وشيركي عادي كي يهي لتشن الدبا يغون نغدين بلسا أيسان وغين نواقا وسير دوبكا صوبحي يوحا صوبحي arintaasi xisad adag ayay abuurtay waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeyay ay u arkayeen in uu yahay muddo kororsi Google xadayo ama Google xad loo sameeyo in kuraasta ay si fadhiyan madaxweena Farmaajo iyo wali oo baarlamaanka waqtigiisu isaguna dhamaaday ee jamhuuriyadda Soomaaliya haddaba waxa laga dhursugayay madaxda beesha caalamka iyo waxa ay ka oran doonto shirkaasi ay sheegeen in garabyada kala duwan ay sheegeen in qaybna ay sheegtay inuu fashilmay qaybna ay sheegtay inuu sa fashilmin ee la tashil lagu kala maqan yahay waxayna ahayd beesha caalamku midii sababtay markii horeba in tendada afisiyoni ay isku soo hor fadhiistaan Ahmed Maxamed Islaan Saciid Cabdullaahi Dani iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayeeshe markii dhawaaqaasi shalay labada dhinac ka soo baxay waxa aad loo dhakraarinayay ama aad loo dhakraarinayay waxa ay ka oran doonta beesha caalamka hadaba beesha caalamku way hadashay wixii ay ka tiri ayaana idin soo gudbin doona waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad waan ku soo dhaweynayaa Jaamac Galad waan mahadsantahay saaxiibkay Nuur Maxamed aad baan mahadsantahay jaamacu waa yahay barada soo dhawow wa sidaan soo sheegayba shalay waa ki dhawaaqyadu soo baxeen kala duwan isla markaasina shirkii oo shalay uu loo arkay inuu yahay maalinta ugu rajo roona hadana gobolku markii uu dhacay meeshii ugu xumayd ay ka buskiceysay ee la yidhi gabi ahaanba shirkii uu fashilmay qayb kale ay yihiin shirkaasi ma fashilmin mana ogin hal dhinac ayuu ka fashilmay bal hadda ka waran saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya maxay ka yidhiheen arintaas بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهان بشعب كاسوماليات ملكستي وايتشوغان بوحان لها السلام الله عليكم النور وهرت الدوين وغين شعب كاسوماليات ودن يدبتنا ويقود اوكي هنا ويلصعدان ان حديق لا ايو مارك ايت وحالب دقودة دلك سوماليا ايو ان نمان كان مارك تي ما في يدا اه ايو الاذي دلك سوماليا اسلاها يسيي شعب كاسوماليات كو عيارة ايا نقضي دد مارك ايتو ان جد يا جهديده هادلكاسي وا رن marka martin la fiiriyo waxa meesha ka jira laakin qayba qaybo adeegsatay dhamaantood ba wada jid iyo jahdiida dhamaantood ba wada munaafiqiina dhamaantood ba wada mujrimiin ah waa dad maxaanku ilaahdaayto nin waliba kursigiisa uu martay u jeeda marka horta dano iyo masalix umad Soomaaliyeed ay leedahay laguma maqna ki lagu eedeeyay iyo ki wax ku eedeeyay
een marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed ayay ay ku tahay oo daf iyo aflagaado ku tahay in lix nin ama shan nin wax maaragtayto aan ka badnayn oo cid dooratay oo wax u dhiibatay aysan jirin marka laga yimaado Puntland marka laga yimaado intooda kale mid walba qarbo iyo qababac iyo xoogba ku timid uu yahay iyo mid aan waxbaba haynin oo farmaajo ah oo waqtigii ka dhamaaday inay horta u afduubnaadaan oo masiirkoodii iyagu ay isaga ciyaaraan oo habeenba hotel ay la galaan horta annagay caynu ay daf bay nagu tahay xaqiraad bay nagu tahay dulmi bay nagu tahay waa mid muujinaysa liidashada shacabka Soomaaliyeed saasoo tahay haddana waxaa kolley ba muuqata dhinacii kooxda Finland Soomaaliya inay tala ka murgacatay oo marka xaqiiqda laga hadlayo qaabka hadda ay wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin iyo wixii ay qorshaysteen iyo khayaaligii ay isu sheegeen in aysan maaragtay u kala baxsanin inaysan caqli ku darin inay iyaga rabitaankooda damacooda wixii uu siiyey maaragtayto ay isu sheegeen qorshe la sii diyaariyey buu ahaa shir burburay oo maaragtaytoen lagu kala boodayna ma jirina markii la kala tegey unbaa maxaan ku idhahdaayto wax la sii diyaariyey iyo barnaamij qorshaysnaa oo maalmo ka hor lasii qoray unbaa la yidhi warbaahinta imaada oo nin walba mimray ayaa keen baa la yidhi kadibna mimraygiisa marka loo dhiibay waxa uun ka soo baxay maxaan ku idhahdaayto odaygii dubba ahaa oo caraysan unbaa ka soo baxay marka waxaana dadkay ku ciyaarayaan shacabka Soomaaliyeed bay maaragtay ku ciyaarayaan awana ceebtooda iyo fadeexadooda iyo weji gebeexii ugu xumaa waa la deris farmaajo hadduu cadli leeyahay oo uu wax garanayo marka intuu go-aan ha saaro ha weerar xalane oo waxa ku jira oo dhan ha isla caydiyo hana ka bilaabo maxaan ku idhahdaayto iswaan iyo kii gaabnaa muxuu ahaa iyo ha ka bilaabo ha ku xujiyo axmed madowri iyo dani meesha intuu maaragtay cagta mariyo taladii dalka soomaaliya isla isagu wax ku qaato haddii kale deeceeb iyo fadeexad iyo weji gabax caawa u dhiman jirkii uu shalay yidhi isagu waa burburay in james iswan inta soo hadlo uu yidhaahda been baad sheegaysay ee kusoo noqo shirka anigu fadeexad iyo ceeb ka badan ma garanayo runtii waa hagaag aad baa u mahadsan tahay jaamac marka aan fiirino si rasmi ah isu dultaagno qoraalka ka soo baxay saaxiibada soomaaliya qolada isku sheegay ama un-ka UNSOM bal marka aan fiirino UNSOM warka ay soo saartay sidee u dhigan yahay nuura uu horta waa maaragtayto wuu fara badan yahay marka wax maaragtay laga gaari kara maaha laakiin muhiimadda uma kasoo qaadanaynaa marka la fiiriya siiqada qaabka uu u qoran yahay af soomaaliga siiqaa jirta maaragtayto loo qoro erayada dublamaasiga ah iyo erayada maaragtayto aan dublamaasiga ahayn way kala duwan yihiin marka waxaa ku muuqanaysa erayada lagu qoray warkani kasoo baxay UNSOM kasoo baxay ee boggeeda lagu baahiyey in maaragtayto ay yihiin digniintii ugu cuslayd ama ugu dambisay ama ugu maaragtayto qalafsanayd ee abid kasoo baxda kooxda meeshan ku jirta xalana la yidhaahdo marka waa digniin iyo maxaan ku idhaahdaayto xaqiiqa ka hadal maaragtayto qolo lagu caddaynayo sidoo marka aan u dhahno dhinaca kale ayuu taageero u noqonayaa saciid cabdullaahi gani iyo axmed madoobe marka hadalka kasoo yeedhay beesha caalamka waxa weeyaan mid aan maaragtayto siiqad maaragtayto fudud aan ku qorayn marka yacni waxaa ka mid a erayada saaxiibada soomaaliya ee caalamku waxay ka argagaxeen hadalkii shalay kasoo yeedhay qaar ka mida madaxda soomaaliya kaasoo walaac ka dhex abuuray shacabka soomaaliyeed eg waa baragraf ama qayb yaroo ka mida maaragtayto war saxaafadeed weyaan marka saaxiibada soomaaliya ee caalamku waxay ka argagaxeen bal hadalkii shalay kasoo yeedhay qaar ka mida madaxda soomaaliya kaasi oo walaac ka dhex abuuray bulshada yacni erayga la isticmaalay argagax ka dhex abuuray baa layidhi yacni maaragtay waxaa argagax ku abuuray ama ay ka argagaxeen beeshii caalamku warkii kasoo yeedhay qaar ka mida madaxda soomaalida haddana shacabkii soomaaliyeed oo ayaa sidoo kale isagiina argagax iyo walaac ka muujiyey
marka waa laba eray oo maxaan ku yiraahdaayto marka diblomaasiyad la isticmaalayo aad u miisaan culus de kolay dadka cilmiga bartaba iga badiya laakiin aniga aragtidayda saan u arko marka waxaana la sii raaciyay waxaan ka codsanaynaa hoggaamiyaasha in ay si degdeg ah ugu laabtaan miiska wadahadallada si loo gaaro heshiis amar weeyaan ma aha wax aan laiska la leeyahay waxaan ka codsanaynaa dhinacyadu inay isu yimaadaan iyo ma aha yani wuxuu noqonayaa ereygana amar buu noqonayaa diblomaasiyad markii la isticmaalo waxaan ka codsanaynaa ba layidhi yani waxaan ka codsanaynaa hogaamiyaasha in ay si degdeg ah ereyga amarka keenaya waa degdegaas weeyaan codsigu waa qurxin laakiin markii degdeg lagu daro waa amar waa odha weeyaan marka inay si degdeg ah ugu laabtaan miiska wadahadallada si loo gaaro ba layidhi heshiis ma aha si loo wada hadlo si loo gaaro heshiis waa khasab weeyaan in meesha lagu heshiiyo sida ay warka iyaga u dhigayaan iyada oo arrimaha harsan loo marayo waddo tanaasul ku salaysan ama wadar tanaasul ama isku tanaasul waxaan ku celinaynaa ba layidhi mar kale in beesha caalamka iyo cid kale toona aysan taageeri doonin geedisocod isbarbar socda doorasho qayb ah amaba dadaalada lagu doonayo waqti kororsi waxaan filayaa qof kasta oo soomaaliya oo caqli leh in uu fahmay intaasaa inagaga filan baan filayaa marka waynu aragnaa waa amar iyo go'aan cad iyo digniin kama dambaysa oo wada socda marka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaayto aad fiiriso ereyga ah waxaan ku celinaynaa waa waxaan ka digaynaa in beesha caalamka iyo cid kale toona aysan taageeri doonin geedisocod isbarbar socda in hotel kasiira dowladdu u dhiso taasi oo weliba hadda meel gabagaba ah maraysa ama maaragtaayto dhexda maraysa in lagu dhiso hotel jasiira dowlad farmaajana uu dhaho muddan kororsanaya horey baan dowladu ahaa ma aqbalaynaa layidhi dowlada isbarbar socda doorasho iyaduna maxaan ku yihahdaayto koox gooni ay wadato iyaduna ma aqbalaynaa layidhi sidoo kale waxaanaa marnaba aqbalaynin baa layidhi ama aan soconaynin muddo kororsi ama dadaalada eeg waa wax la og yahay oo la xaqiijiyey weye dadaallo marka layidhi dadaal keliya maaha waa dadaallo dhinacyo badan ka socda qayb baarlamaanka ahay ka socdaan guddoonka baarlamaanka iyay ka socotaa maxaan ku yidhahdaayto villa soomaaliya ka socotaa maamul goboleedyada qaar ka mid ahay ka socotaa waa dadaallo badan oo isgarab socda oo maxaan ku yidhahdaayto kooxo magacyo kala duwan iyo taytalo kala duwan waqa ay maaragtaayto isku garab wadaan marka dadaal kasta oo ku salaysan muddo kororsi oo maaragtaayto ma aqabalayna laga iyaduna ma soconayo marka waa amar iyo digniin iyo maxaan ku idhaahdaayto iyo maaragtaayto eebayn wada socoto weeyaan intaasi oo dhanna waxay ku dul dhacday villa soomaaliya ilaahay madaxeeda ka shuba way aad baa umahadsan tahay waayahay qoraalkaasi marku sidaa u soo baxay qoladan saaxiibada soomaaliya isku sheegay ay qoraalkaas soo saareen aad sheegtay villa soomaaliya ilaahay madaxeeda ka shubay villa soomaaliya oo iyadu shalay warkaad ogeyd baahisay beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed in badan oo ka midna ay dhakafaar ka qaadeen puntland iyo jubbaland ay leeyihiin dabcan markii qoraalkaas soo baxay dad badan oo maaragtay ka mida shaqaalaha labadaa dowlad goboleed waxay soo qorayeen annagu welitan dhadi baan fadhinaay qoladii naga carartay ama naga duday ayuu qoraal ku socday waa inay iyagu soo laabtaan qoladaasi ma soo laaban doonaan mise waxay kasii shaqayn doonaan baad isleedahay muddo kordhintii iyo wixii ay u carareen nuuro su-aasha igu yar celin meel baan aadayn waayahay markaan soo duuduubo qoraalkan markuu soo baxay shaqaalaha labada dowlad goboleed ee puntland iyo jubbaland qaybo badan oo ka mid oo muhiima waxa ay soo qorayeen annagu teendhadii baanu sidii u fadhinaa cidda naga carartay waa villa soomaaliya iyo wasiir dubi iyo maxamed cabdullaahi farmaajo iyaguna qoraalka ku socdaaya ha ku soo laabtaan teendhada ma isleedahay villa soomaaliya waa soo laaban doontaa iyo maaragtay ciddii fadhiday mise waxay u carareen iyo muddo kordhintii bay kasii shaqayn doonaan wallahi horta niyahow
عوية بعربة تملة معانا تفضل ملا يكون نقدنا متشوجان ملا أي كتشوجان أرنكم ممريو رمبا في عن وقتي مركو عوية ترى كوئرتي أنا ما كان ندي إن هدي وفرماشو نيجو آن لي يهاي لبا مدة سجى أطلع شنو ويرارو محن كده هذاي تحلنا oo waxa u joogo oo dhanba intuu gado uga yeedo in ciidankii uu daabulay iyo xogagii loo qaaday maxaa ku yiraahday to dhinaca iyo galmudug iyo waxa soo dhinta la soo celiyo isku wada taabtaabeyo in maxaa ku yiraahday to qoladan joogta in la baxa kuma baxayaan in uu halka weeraro oo cagta la mariyo guul iyo guuldarro wuxuu kala kulmaa inuu halka weeraro oo maxaa ku yiraahday to oo halka nafta kula dhaco sababtoo ah qoladaas hadda caqabada ugu weyn ay haystaa inu marka qolada galo oo uu inta xin iyo isticmaalo naftu marbay baxdaa ee uu ku maaragtayto uu ku tijaabiyo maaragtayto bariga caradiisa waa maaragtayto waa talo rakka timaada oo dee rag badan buu maareeyaa oo xabadu marbay maara gashaa hataa haduu se yeelaynin keentay inuu isaga noqdo waxay ku dhaanta male oo weliba hadda dhibka jira hadda wuxuu yahay ee kale teenadii hadduu ku noqdo aw shudsadii hore ma aha talada isaga looma daynayo waxaaba loo yeerayba beesha caalamku ay u wacday xasan sheekh iyo shariif iyo ninkii la dhihi jiray maxamed cabdi xaashi iyo cumar wuxuu ahaa cumar cabdi rashiid iyo cabdiraxmaan cabdi shakuur iyo dadkaasoo dhan bayba u yeerayba hadda oo waxaad moodaaba awshii waa la ballaadhiyeyba oo hore yani erayga beesha caalamku waxay kaloo sheegeen yani ama ay cadeeyeen in wadatashi degdeg ah ay la samaynayaan eeg yani beesha caalamku waxay wadatashi degdeg la samaynaysaa siyaasiyiinta ama saamilayda siyaasadeed ama mucaaradka iyo cid walba oo ay qusayso siyaasadda dalka si go'aan buuxa loo gaadho oo go'aamada kasoo baxa shirka maxaanku yidhaahdaa afisione waa go'aamada kasoo bixi doona inaanay maaragtay to mucaaradad ka hor imaanin ayay hadda waxay u sii diyaarinayaan maxaanku yidhaahday to madashii qaranka iyo dhammaan cid kasta xataa ganacsatada culima awdiinka iyo dadka noocaasa ka mid a marka hawshii waa la ballaadhiyey taladii maxaa weeye shacabka soomaaliyeed baa qayb yaa ka qayb gelaya marka dee waa hawshu sidii hore ma aha wuxuu noqonayaa farmaato xubin unbuu ka noqonayaa oo isaga iyo maxaan ku yidhaha xubnaha kale markii meesha la yimaado go'aanka kasoo baxa halkaa go'aan laysku og yahay oo aan mucaaradad yeelan oo ay ku qancayaan madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo saamilayda dadka loogu yeedho iyo musharaxiinta iyo madalaha kala duwan hadday madasha golaha siyaasiyiinta somalilan tahay hadday ta muqdisho tahay hadday ta beelaha tahay wax ay ku wada qanacsan yihin baa kasoo baxaya taasi waxay muujinaysaa marka meeshan waxa yaalla iyo sida shalayto ay talo uga hoostay maxamed cabdullaahi farmaajo oo maaragtay bixistii uu baxay waxa ay horseeday ayaa maaragtayto iyay ku tusinaysaa marka hawshii waxaad moodaa in la ballaariyo shacabka soomaaliyeedna loo bandhigay farmaajana uu ku qasban yahay isaga oo maxaanku yidhaahdaayto socda inuu meesha soo fadhiisto taasaa marka waxay ku tusinaysaa in taladii soomaaliya ay dhan u badatay waa mahadsan tahay marka hadduu ka joogo iyo haddii uu maaragtaayto ka maqnaadaba waa khasab waxaan u dhihi lahaa marka anugu ninba hadda ka hor yiri dhaxaan ib iyo amaha ku dayay baraanku itaalo organa wax walba wuu ku dayay si walba wuu yeelay waa socon weyday ha ku itaalo bal maaragtay qoriga caaradiisa iyo xalane ha isku tijaabiyo waa midda aniga ila macquulsan ee farmaajo talada dalka uu kusii joogi karo haddiiba uu maaragtaayto sii joogayo weeyaan oo intaa halkaa weeraro markuu kasoo dhammaadaa halkaa isagii iyo reer muqdishona markaas ay wixii ilaahay kala siiyo unbay kala heli kolley way isa sugayaane maxaa waxyaala hawlo badan ba odayga u yaalla waaya ma suuragal ma tahay in haddiiba beesha caalamka ay leedahay saamilaydii siyaasaddan la tashi la samaynaynaa madaxweynuhu intuu go'aan qaato in uu muddo kordhin laba sano ama saddex sana uu gub ku siisto isla markaasina wadanka marshal low geliyo waa suuragal isagu waa dhihi karaa laakiin meeshan sharciba dalku sharci buu leeyahay dalku aha dal ay koox maaragtay sharcigii dalku lahaa awey temaya gacmaha lagu wada qaadanayaa fiiri meesha farmaajo kuma imaanin xoog iyo indhacadays kuma imaanin
oo meesha maxan ku dhahay to quri aaradii kuma imaanin ragii ku wareejiyay ba jooga caalamkii markhaatiga ka ahaa ba jooga adduunkii oo dhan ba jooga Soomaaliya waa dal xor ah haddana dal koox ay maaragta iyadu say doonto ay ka yeeli karto ma aha farmaajo hadduu isku dayo amaba dareenkaasi uu muujiyo xamarta ka dhacda dhegay faray baa ka dhacay xamar hadduu isku dayo inuu maxaanku idhaahdaayto uu muddo kororsiina la yimaado hadduu muddo kororsiina la imaanayo uu samaynayo hasoo tago a yimaado garbahaarey garbahaarey ha kaga dhawaaqo laakiin maya xamar kagama dhawaaqi kara xamar xamar waxa weeye ma aqbalaysa xamar farmaajo caleemo qoyan bay kusoo dhaweysay toddoba habeen bay usoo jeeday wax walba ay u samaysay kuwii saas ahaa ee saa u wanaajiyay hadduu damco inuu xoog ku xukumo dadka waraabo daalay birirkiisaa loo tagaa anigu ma aaminsani ree muqdisho inay aqbalayaan marka waxa weeyaan hadduu rabo muddo kordhin ama baydhabo ha yimaado ama garbahaarey ha yimaado garbahaarey buu ciidamo badan usoo dirsaday kolley halkaas unbaan filayaa anigu inuu imaan doono oo uu ka dhihi doono madaxweynihii soomaaliyaana sababtoo ah xamar kamana dhex dagaalami karo oo intuu dhaho waan ka dhex dagaalami toban beri kuma dhex dagaalami karo oo waynu isla ognahay middaa sidaa daraaddeed meel uu ku sheegan karo madaxweynaha soomaaliya waa in meel xamar ka baxsan ay noqoto meeshii marka ciidamada uu usoo dirsaday ciidamada badan ay u joogaan gorgor iyo haramacad iyo ay u joogaan waran iyo fallaadhba hal waa garbahaarey halkaas imaanaya saan filayo halkaa unbuu kolley kaga dhawaaqi laakiin xamar suuragal ma aha mana u soconayso dad aan caqli lahayn hadday kula taliyaanna de xaqiiqda iyo xeedhada salkeeda laysla taabanay waaye haddii uu sameeyo puntland iyo jubbaland iyagoo tallaabo noocee ah ayaa laga filan karaa inay qaadaan tama hadduu sameeyo meeshuu la aadi lahaa baa rabaa miyuu ku xukumi hadduu dhaho waan ku darsaday waxa weeyaan de waa haba dhahaba dadkan meelaakiin afar maamul oo midig gobol xukumaa la socda ninkan haddii uu sameeyo afartaasna soo ma raacayaan maamuladu heshiis siyaasadeed soomaaliya maanta wax sharciga uu ka jira ma leh oo aan ka ahayn maamul goboleedyada maamul goboleedyadu heshiis waxay gaari karaan siyaasiya heshiis siyaasiya unba maanta soomaaliya ka shaqayn karaa farmaajo iyo baarlamaankuna sharci ma aha sharci daray ku joogaan wax awooda iyo wax saameyna oo ay leeyihiin ma jiro baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay kusiisimayaal noqdaan xildhibaan walba xildhibaankii bedeli lahaa inta uu ka imaanayo waxa weeyaan waa qaraar baa u ogolaan maaha dastuur maaha dastuurka kuma qora waa qaraar weeyaan uu xasan sheekh maxamuud saxiixay marka qaraarkaasay kusii joogayaan farmaajana qaraarna kuma joogo wax kalena kuma joogo afartii sane uu meesha joogay xiniyihiisu ku joogay si isagu aaminsan yahay hadduu marka xiniyihiisa ku joogay haddana xiniyihiisa ha kula sii joogo ha kula darsado waa arkaynaa laakiin haddii uu dhaho waan ku darsaday ma soconayso xamar kama shaqaynayso xamar kama shaqaynayso waa inuu la tago meelaha la tago markuu ama garbahaarey la tago ama la tago meesha la yidhahdo baydhabo waa labada meeloode oogu macquulsan weeyaan ee uu tegi karo labadaa meelood midkood ha tago halkaas maxaanku idhahdaayto ha dhaho waa laygu daray kadibna sidii cabdullaahi yuusuf habeenba tuulaha uhoy aad baa u mahadsan tahay jaamacow dowladda turkiga ugu dambeyn waa su-aasha ugu dambeysa oo loo arkayay in ay tahay saaxiibka koowaad ee soomaaliya dowladda sida rasmiga aha maaragtay waddanka soomaaliya u garab istaagtay ugu soo gurmatay uu maaragtay u garab qabatay ma isleedahay marka aad ka fiirisa dhinaca ciidamadan faraha badan madaxweyne farmaajo jeebka ugu jira iyadoo ay soo tababartay ciddii uu isagu rabana markaasi u adeegsanaya inuu ku weeraro ma isleedahay arrintaasi dowladda turkiga marka la yidhaahdo soomaaliya in ay isdisho oo maaragtay dhibaato ay dhexdeeda dib mar kale oga dhacdo qayb bay ka noqon kartaa horta waa marka dhinaca laga fiiriyo waa run oo turkigu ciidamadan uguma talagelin in lagu baacsado hoyooyinka soomaaliyeed maxaanku dhahdaa oo ay dhufays ka galaan meesha meeshii maxay ahayd dilkirka dahsoon iyo inay beertii daraawiishta iyo maxaanku idhahdaayto oto inay ka galaan dhufays oo maxaanku halkaa taangiya dhigta beebeeya dhigtaan horta qorshaha dowladda turkiga ma ahayn laakiin turkigu waxa weeye qorshahoodu wuxuu ahaa soomaaliya cudud leh hoggaankeedu uu noqdo mid u yimaada doorasho
بعيد اعتمادنا عيدا كان اي مامشو او اي مسؤول كنقطه ايا قرشوها لكن ان مامولتي سوماليا وقت يسوق ماداي با سخن او استعماري مركا ترتغو بيد انا وهدا اي ليهين او بدن ما اركو رنبا فيعانه سرغالك سومالييد اي لو تبري دلكيسا مدحوينه وقتو قدماداي ابو او هوغانسميو وحدي لها شريف شيخ احمد هو هوغانسلو حسن شيخ محمود خوغا بلدان مارتي سي بي بي دا waa waxay dhahan babu wuxuu yiri in abunahan $100 qaalin meesha ay saga tagee taas ay xarash ugu hayaan moogtay marka in hadhahan sharif ba madaxweynaha ka dhigtaan in xasan sheekh ribo aqiqdu waxay tahay inay isku mid yihiin maanta xasan sheekh farmaajo iyo sharif sheekh axmed sida daraadeed ninkii madaxweyne hore taageeraya ama xasan sheekh taageero ama maxaa ku yiraahdaayto in sharif ha taageero eda kale wuxuu waa beelbeel soomaalidu beelbay noqonaysaa in yaan la sii fogeynin oo ciidankan nuxurka yaan laga qaadin soconayso xamar inta xabaday ka bilaabato oo laamiga xamar ay isu dhigto qoryo iyo jiikayaal la isu dhigto ha ku xisaabtamin in madaxtooyada villa soomaaliya askari reer muqdisho ah oo difaacaya farmaajo in la arko ha ku xisaabtamin in maxaan ku dhahdaayto meeshii uu kolba tegi jiray intuu tuutaha xidho maxay ahayd wasaaradda gaashaandhigta yadana sidoo kale waxa weeyaan adduunka kooban noqonaya askari walba reerkoodu noqon markay xabado dhacdo askari askari badbaadinaya ma jiro askari askari saaxiib la ah ma jiro nin walba reerkoodu aadi soomaaliya waa qabiil soomaaliya qabyaalad iyo qabiil iyo maxaan ku nahday balaayadaas waa wixii intaa ka soo reebay haddii maanta ay xabado bilaabatana askari reer hebel askari reer hebel ma difaacaya xabadu dhabarka kaga dhufan sababtoo ah in aaminsan magaaladiisii in la duminayo oo lagu soo duulay oo maxaan ku yiraahdaa askari banaanka laga keenay boortaro uu ku garaacayo xabadaha uma dhiibaya xaqiiqdu sidaa weeye farmaajo waxaad moodaa xisaab khaldan inuu isku dhubsaday xisaab khaldan bay isku dhubsadeen waxda filla soomaaliya joogta xisaabta marka waxaan dhihiaa dib ogu noqda oo bal inta xisaabta dib ogu noqotaan askartan turki iyo boortakiis wixii rababa ha tababaraane nin waliba waa reer maalinka intayna xabada bilaabanin ee afka laga hadhadlahayo waa laisdhex socon waa laisdhex ordi wax badan baa maaragtay yaa laisugu dulqaadan laakiin markay caarad dhuubta qoriga afkiisa ka baxdo nin waliba meesha xaafadoodii ogu dhaweyd aadaya hoog iyo ba wuxuu haystaa midka xaafadoodii aysan xamar ahayn ee maxaan ku yiraa diyaaradda lagu keenay marka waxaan leenahay bal xisaabaadka dib waaye waa gartay xisaabaadka diba loogu noqdo aad baad umaadsanta jaamacow madaxweynihii hore deegaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar oo nin aad u fara kulul oo maaragtay inkastoo dee t b lf iyo balaayo kale ku shaqaysanaysa haddana nin dhib badan ahaa oo dad badan maaragtay xasuuqay ama dilay ayaa markii ninkii dhasilayn ahaa iscasilay abi axmed uu xukunka yimid waxa uu saxaafadda la soo fadhiistay ama uu ka sheegay inuu afduubnaa 10 sanaba oo maaragtay uu afduubnaa nin la yidhahda gitaajo maaragtay asafa oo uusan xitaa bilaantiisa aqoonina maaragtay intaasoo jeer ay kulmeen ilaa haddana uusan si saxa wejigiisa u garanayn oo ninkaa u afduubnaa lagama maqal xilligaa ka hor hadda ma laga yaabaa waxa uun la eedaynayaa maxamed cabdulaahi farmaajo oo laleeyahay si khaldan buu wax ku wadaa indhala-aan buu ku socdaa sidan u yeelaya ma laga yaabaa jaamacow madaxweyne farmaajo inuu afduuban yahay isagana ay godkiisa biyo ugu jiraan wax badbaadiye iyo cid maaragtay ee isaga laftiisa u gurmatana uu leeyahay niyow anigu kolley waa afduuban yahay dhihi mahaya laakiin markaad xaaladda fiiriso arrinta meeshan horta waxyaala kalaa ka shaqeynay meeshan khuraafaad iyo waxa aynaa inagu shuqulba kulahayn oo arbacada uu lagu gaado yaa ka shaqeeya marka filimo kalaa shaqaynaya mooyaane anugu ismalihi hadda cid buu u afduuban yahay oo hadduu cid u afduuban yahayna waa afawarqi kolley cid u afduuban yahay taas unbaa suuragal ah marka de afawarqina moojaade anugu ciidan badan oo hadda afawarqi ka jooga xamarna ma ogi ilaahay baa ilaahay marka waxaan uun arbacada lagu aadinayo bal horta caqli ku dar adiga naftirkaagu afduubnadu shaydaan baa loo afduuban yahay insi looma afduubin in la afduuban yahay wey aad iyo aad udmaadsan tahay waaye aad udmaadsan tahay jamacgallad ayuu kaasi ahaa daawadayaal halkaas ayaan barnaamijkan ku hakinaynaa aan kaga hadlaynay beesha caalamka iyo qoraalkaasi ay soo saartay ay ku amartay madaxda soomaalidu inay dib isugu laabtaan isla markaasina
si degdeg ah ugu soo laabtaan teendhadii laga kala cararay ee Afsiyooni isla markaasina go'aan wada jir ay ka qaataan arrimaha la isku marira yahay ee doorashooyinka waxaan moodaa in aysan marnaba suuragal ahayn marka la qiimeeyo sida wax u socdo in mar dambe ay heshiiyaan ama is aaminaan hoggaamiyashan kala duwan ee iyagu siyaasadda ku culoobay balse haddii iyagu ay heshiin waayaan waxaa macquula in wariyahan beesha lixaad ama sisigisku iyagu la wareegi doonaan talada waddanka isla markaasina ay taladu ka bixi doonto gacanta Soomaalida waxaan rajaynaynaa inaysan taas gaadhin dadka Soomaaliyeed ee madaxda amniga u soo noqday isla markaasina lagu heshiiyo hal mowqif si waddanku doorasho u aado ninkii Allow Calfeena uu markaas u qaaday aad baad maasantiin oo mahadcelinaya saaxiibkay Jaamac Galad inta aan mar kale kulmi doono waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka dhabka hadal oo idin kala hadlaya daaha gadaashiisa waxaan idin leedahay sidaas iyo guur iyo gubannimo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.